We're at London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have... ولكن هناك اشياء اخرى تتحدث عنها وتتحدث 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوه ديال ملك السود دوني ذا كجوكتان كسو دوانا تي فيغا يونيفرسل حارونتي سالحة مقالة لندن وحيلغان ستوز برامش كارمها بلشادة عنوين كغسو تبين انو قيبتي سكرانا عاوة اذن كغيمان دون تدالك كونفور افريكا هذا برنامج كان عاوة يا وحاو كساب سنية هاي هاوين اي صومالية دي افري يطوان كي بشي سقالة دي نصور لافتية سندانا نكو جرنو سي ارحان لانا لوگو دلي قريق يدا يدو آمد حاملا علمه دي كوبان نحن بارسن اور سقال بلو دانا لحيت هذا هو يدا يا مقع دو حال لورين جري نصرا محمد ايا لورين جري خمام وحي ندا دي دو هاي من لبي لباتن سنة جرتا سيدا نهو ري دين كوكو شاقنا وحي لها دو سقال بلو دانا مركا همين جماعة يهيد همين كاس اللو سو قلي قرية ده هل كاس او صدحنين ايو سو قلين دابا دينا اي كبو فيان وحيالا هددك الدوخية هل كان اي كروح هل كان اي كسوح دي امس اي كمير باشي دابا دينا كركا لو قلي مرو ان حارق نلو عيجي فرحمين نلو قيستي واسيدا هذا الكان ايو ديان ددك اي ويدنسكاها اما ماشي جوغي مركي ميد كالوتكي كدب دابا وحان نوربحين دين كغهينا حساسية الزوج كذي اما اللمانه دي يوسف قيب جيد عبد الرحمن واسقو مركي اوري وريه انه كومانا تي فيغا يونيفرسل لوغا قصة ورما دالك ساود افريكا محمد موسى نورو لو يغانا ديق درجة سيئي وربحين قيبا حدن بنا واحد كود اول دون تان وربحين تاو سيئي حساسية iyo wali ma maalintii la xabaalay gabar kale oo walaasheed oo ayadana magaalo kale ka fog halka lagu xabaalay kadib markii wadnuhu uu istaagay markay maqashay newska ama akhbaarta gabadhii walaasheed ahayd ka yareed waxaanu warbixin kale idin kaga haynaa zawjkeeda mar labaad oo asagu ka faaloonaya qofka ay ahayd dabeecadeeda iyo sidii uu dhaqmi jirtay iyo jacaylku u hayay iyo waliba ilmihiisii koobaad oo jeclaa inuu dunida ku arkay xaaskiisa waqti la qaadan lahaa inta noloshiisa ka dhiman ee arintaas ay ku habsatay دابا هوية ده سقالك بلو دور كلاهي ده ايه هالكا كو جيريو تي مركيبا نناعكا لوحان واربحين دي كلاهي ده قبادة كيس كلاوحل ساري بوليس كا دل كا ساود افريكا غار هان مغارة داس ان بوت الاس باثل ايه رادو ايه قبادة ايه كو جيريو تي ايه وليم موبال كي مرحومة دولة استعمالي دابا ده نغضي وحان لو يقانا استا ويندس اما كو مرخاتي فوري غان كو نيجلياشي ميد كامي دوي لاها داسا غان تلوها يدن بيغان اغرتي qaybta dambana waxaad ku daawan doontaan hadii Allahu jalla jalaluhu yiraado hooyadii Soomaaliyeed ee ugu horeysay dad ay u tagay oo cadeysay gabadha in loo geystay ama ay ku aragtay raad kufsi waa sida hadalka u dhigtay iyo waliba bulshada rayidka arinta aad iyo aad uga gilgishay haddaba dalkii Soomaaliya marka uu burburay ayaa waxaa soo batay waayahan dambe dhac iyo boob loo geystay dadka Soomaaliyeed iyo waliba jirdilo iyo dad ku dhintay badaha iyo xeebaha iyo dhibaatooyin fara badan ay soo saarto ay soo food saarto haddaba dadkeenni sida ay dunida ugu baabaayaan meel kasta oo ay dunida ka joogaanba ama qurbaha ha joogaan ama dalkii hooyo afrika ha joogaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa biasmaahi alxusna inuu dhibka ka qaado dadka soomaaliyeed meel kasta oo dunida ka joogaan raxmadiisana uu ku waraabiyo intaa kadib haddaba waan kaga hor intaan idiin soo deynin deeq iyo warbixintiisa uu gurigiisa ugu tagay zawjkii ay ka geeriyootay gabadhu waxaan jeclahay qadar yar adeega bulshada inaan ku bilownay daawasho wacan I've achieved 99% because of the help my parents and Starlight Tuition. I have improved in my English and I want to be a doctor when I grow up. Starlight Tuition has helped me with my core subjects, math, English and science. In math, I achieved the 5A. I've been coming to Starlight Tuition for 1 year and I've seen lots of improvement with my core subjects.
And I would thank my teachers for helping me. And I would thank my mum and dad for supporting me to go to Starlight Tuition. My English has improved while I've been in Starlight Tuition. And when I grow up, I would like to be an English teacher. With the help of Starlight Tuition, I became the only Somali child in Derwentwater Primary School to become gifted and talented in science. Thanks to Starlight's qualified teachers, I got top marks in English. dabada wadaan idin ku soo dhaweeyay wariyaheena maxamed muuse nuur oo loo yaqaan deeqdal jiro asagoo hadda ku sugan dalka South Africa filinkaana loo soo qaaday in badan uu maray dhibaato inuu cajaladan soo duubo anoo aad iyo aad ugu mahadcelinaya asagii ehelkiisaba waa tan qaybtii koowaad ee daawasho wacan aad ayaad u mahadsan tahay cabdixafiid iyo cabdallah iyo bartida barnaamijka arrimaha bulshada ee ka baxa tv-ga caalamiga universal sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa daawadayaasha tv-ga caalamiga universal meel walba adduunka ka joogaan toddobaadkani ayaa waxaa safar gaaban ku tagnay magaalada port elizabeth oo 950 kilomitr u jirta xafiiska magaalada cape town oo ku leeyahay tv-ga caalamiga universal innagoo aan raadinayno xog fara badan oo ku aadan gabadhii soomaaliyeed oo uur 9 bilood lahayd taasi oo la kufsaday laguna marjiyey magaaladaasi port elizabeth safar dheer kadib waxaa soo gaarnay magaalada port elizabeth ee gobolka eastern cape ee dalka koonfur afrika waxaana u sii jahaystay gurigii lagu dilay laguna kufsaday gabar soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray nasra maxamed khamaan waxay ahayd 22 jir ku wanaagsan diinta islaamka iyo xaqdhowrka deriska sidoo kale waxay ahayd gabar aada u xiriirisa ehelka islamarkaana ahayd gabar aada u dhoorsan gurigani kaamirada idinkaga muuqda khaasatan qaybtani oo ah meel si gaar ah loo xiray oo loo yaqaano flatis ayay deganeed sida uu sharaxay yuusuf qaybdiid cabdiraxmaan oo ah sayga qabay allah u naxariistee nasra maxamed khamaan gurigan degana waa gurigan weeyaan hadda naga soo horjeeda 14kii sebtembar ayay ahayd xilliga gabadha la dilay oo habeen friday night ama habeenka jumcadii waan ka maqnaa gurigayga tuwa waxay uga soo dhacday daaqada musqusha guriga daaqadiisa oo dhinacaas midigta ah albaabkana arkaysaan bay ka galeen marka kor bay u socdeen daaqada isjabiyeen oo musqusha ku aadan horey usoo galeen guriga horey markay usoo galeen waxay qolkii fadhiga ama sitting roomka horey usoo dhexmareen gabadha way kusoo toostay markay soo toostay kadib way buufiyeen saddex nin baynan ahaayeen sun bay ku buufiyeen gabadha markay dhacdayna madax aniga waan ka maqnaa haweenka gabadha madaxay mara kaga duubeen cunana xarigay kaga xidheen cunahana xarig bay kaga xidheen marka sidaa aawadeed ba gabadha ku geeriyootay alaab badan gurigana alaab yaxno caasi ka qaatay yuusuf waxa uu sheegay inuu aada u jeclaa lamaantiisa nolosha la wadaaga jirtay isagoo qiray inuu marnaba filanaynin in hablaha soomaaliyeed ay ku jiraan dumar dhowrsan oo raalliyo ah isagoo ku tilmaamay xaaskiisa allah u naxariistay inay ahayd raalliyo ilaahay ha ka raalli noqde naxariistii jannana ilaahay ha ka waraabiye waa kan mar kale yuusuf oo ka sheekeynaya xaqiiqa markii la fiiriyay gabadha dhaqankeeda horta kow waxay ahayd ehelo cibaado ama ehelo taqwa yay ahayd gabadha ehelo diin ahayd xagga noocaas baa xagga raallinimadkana waan idiin sheegay idaacadii horena waan u sheegay aada iyo aada bay raalli u ahayd maba aan islayn gabadh soomaali ah oo gabdhaha soomaaliya saa u raallaysayn maba aan u malin jirin waa kan idiin sheegahayay laakiin waxbay ka bedeshay taas mowqifkayga hore inkastoo guurkii ugu horreeyay haddana waxoogaa soomaalida oo gabdhahood yar qarraac baan u yar malayn jiray maysan ahayn aada iyo aada bay raalli u ahayd xagga deriska markii la fiiriyo ama jiraankana aada iyo aada gabdh dadkan deriska ahayn uu ka samiri laayahay ama dadka isyaqiinan oo dhanba noocaas bayd haddii xagga quruxdan insha allah hore aan idinku sheegay gabdhii boqolkaala laga bixin jiray yay ahayd gabdhaha xilliga la guursan jiray gabdhaha soomaalida qomaad si guursan jireen marka bilxaqiiqa waxaa lagu xusan karaa waxaa ahayd ruux meelo badan ka dhammaystiran bay ahayd muddo saddex maalin ayuu isbitaal ku jiray yuusuf isagoo saddexdaasi maalin uu miyar la'aa uusan kala garanaynin xaaladda uu ku sugnaa yuusuf qudhiisu waa nin wadaad oo ku wanaagsan diinta islaamka wuxuu sheegay in marnaba uusan ka tegin samirka iyo raxmadda alleh balse uu isceli waayey wadka waan filaynay laakiin nooca arrin u dhacda arrin aan filaynay maysan ahayn xaqiiqa marka la ii soo sheegay arrintan xanuun baa isoo gaadhay caafimaad ahaan waan xanuunsaday isbitaal baan saddex maalmood ku jiray kadibna waan muddo fara badan oo ilaa 20 beri dhan muuna caadi caafimaadkaygu ahayn iyala haddaba weliba hadda aan waxoogaa yar dhaamo taa macnaheeda nin samir waa samri la ma ihi laakiin yacni jisiyad waxay ahaanbu caafimaad ahaan buu iisoo gaadhay xanuun alxamdulillah hadda waan sidaa roo yar dhaamaa waan soo roonanhayaa laakiin arrin aada iyo aada bay ahayd aada iyo aada
لكن هذا مسك هذا ما فيانا إن شاء الله خير بعد كرجل. في لاسي نصر محمد قمان يا واحد صدق كان العصي ولا شيء كويني ده يضو مرك أي مقشين قبل يكيا ريد لك وصدق كدمنا الدري أي نحدن أوجد ونها يستعجي وحنا يسكون مالين لو كلا عصي لو مجال أدو كلا فوق ولو كلا مجا عبو خبر الدهر يمجال ذا بورت إلى زبيد ذلك كوفر أفريقيا. حقيقة عن وجهت أرن ده ساعة قبل قال الله شيء ده كأبير كذا دلي. لا دار برالين بقيري وتمالن تاس. مركا وأرن وخصوصا نحن تما رت هل نوعنا كلا قد هذا ويا. إن فرق ما قلنا داو ذي البرامج كين أري ما هبلش هذا تطبعت كاني ستوس إن كجيم أنا يوم مجال هذا بورت إل زبادة ذاك كوفر أفريقيا بل بس مر كاني أنا كده صاحبك يا عبد الحفيد يا عبد الله أوجوا استوديو هكواد مجال هذا لندن تيفي على مجاهير فصل هذا كجارو دق أدب ما تنتهي داو ذي روح داو تين قيبتي كوبان الفيلم كام قصة قبلنا الصومالية لورنجرين نصر محمد خمام إلا بيلا تنك سنة جرت سقال كبرلا أوركار هيدقول جدنا لوجري si arxan laada farxumeen loo geystay daba waxaan dhawaan idin ku soo maqan oo jecelnaa inaan idin la qaybsano xabaashii ee gabadha lagu aasay oo markii ugu horeysay oo dib ugu markii labaad ugu noqday ninkeedo asagoo kaamarada TV Universal ay la socoto ee shaqaalaha TV ga iyo asaguna ay hadli kari waayeen kadib markii ay ka daqnadeen oo ka faalooday dhibaatooyinka soo gaartay ee lama filanka waxaa Soomaalidu tiraahdaa baa leeyahay hadii guriga aysan gabar Soomaaliyeed jooginin waa xaafad korontada ka maqan tahay oo kale dadan iyo gabadhii kaliya laga dilay balse xaaskiisa laga dilay badalmihi yaraa oo caloosha ku jiray ayaa iyaduna la geeriyooday daba waxaad garan kartaa xurunka ay leedahay iyo dhibaatooyinka qofka ay ku soo food saareyso waxaa san la yaab leh hadii Yusuf oo zawjkeedii oo sida uu uga fakaray oo uga walwalayo hooyadii ayada dhashay xaaladeedu maxay ku sugantay hadii dunida joogto iyo qaraabadeedii kale dabo daawadayaal aan saad maqalaysay barimood ku aragtay ba saddex maalmood ayuu ninkeedu isbitaal ku jiray muddo 20 kan cisha kadibna uu xanuunsanaa shock awgiis ama naxdin asaga ku dhacday markii loo sheegay arinta dhibaatooyinka ku soo food yeelatay dadka Soomaaliyeed ee dunida jooga oo dhan ayaanu ka codsanayna ehelka iyo qaraabada insha Allah taala ilaahay u bariyo inuu bedel khayr qabo ilaahay siiyo qalbigooda oo sugo waxa kale oo muhiim ah iyaduna oo nu jecelnaa inaan idin soo gudbino dhawaan saan hore idin kugu sheegay warbixin ku saabsan ee gabadha ayay caloosha ku jirtay dhaqaatiirtu sheegeen inay gabar tahay inay asagii xaaskiisu ku sheekeysan in badan magac ay u bixin doonaan si ay ilmahoodii koobaad ugu raaxaystaan abishooda ugu qanacdo waa meesha quraanku yiraahday ee qurrata a'yunin waxa loo yaqaan ee ku jirta soo aayada ku jirta qurrata a'yunin tilmaanta ee ku jirta suurada 25aad ee quraanka aayada 74aad ee suurada furqaan aan hadaba daawadayaal ee magac ay u bixinayeen oo jecel inay magac u bixiyaan ay ku sheekeystaan ay ku wada daashaan ay ku raaxaysan ayagoo rajaynaya ilmahoodii koobaad ilmahaagii koobaad oo qofka gardan ay ka qaarday mararka qaarkood aad bay u aragtay inuu qofku liqo bilaadanka sidee doonto baate waxaan markii hore intaan ajalada labaad idin gudbin idin seenaya fursad idinka dadweynaha Soomaaliyeed insha Allah taala aad ra'yigiina ay ku wajahan arrintan ama dawladda Soomaaliyeed ha ahaato inkastoo isku dayday inaan la hadalnaa baastoorka cusub ee dalka South Africa loo magacaabay balse uu asagu ka maqnaa dalka South Africa oo uu ku dadaalay inuu fursad u helo inuu maareeyo dawladda iyo dadka dhexgalo dabadeedna pressure saaray dawladda South Africa dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta waddanka ku nool dhibaatooyinka lagu hayo gaar ahaan ganacsatada iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo wax laga qabto balna siib darro inuu suurtagal weeyday sidee doonto baahatay balxaaska taleefankaan idin furnaa asalaamu calaykum qofka horeeyo asalaamu calaykum wa salaam wa rahmatullaah magaca walaal magacayga la fasaxiray hagee dunida ka joogtaa nafsay walaal dunida waxaan ka joogaa London baan ka joogaa arintan maalintay cadii horta waa idin wada salaamayaa ku yidhiina program aad wanaagsan waa program kan aad hadeen walba soo taafid waad ku maqan tahay ajri xasaran allah ka siiyo mideeda kale to waan aragnay dhibaatada ka jirta South Africa waxaa la yiri qud dimata allah yaa raxmaano qof walba saacad boorta leeyahay oo maraya inna ni noolaan yaa mid jirto haddii waxa ka sii daran oo ka sii ayaan daran dad aan walba sida ayaga u taagan harka cad ayaga u taagan maalin walba inta dukaanka oo sida yey salaa loo gudbaayo oo jabsanaayo oo dad iska celinayeen oo mudaharaadayeen oo dawladda xitaa arna inta meeshan soo istaagaa aan ka xilleynay oo mid ka Soomaali ee masuul ka yihiin maal bixin dad baan damaan qaadnay dad baan dajinayna oo dadka aad dajinaysaan farista laga bilaabo dadka dhibaataysan fasante dadka yar yar oo urdanka oo wadanka waxba aan galabsanay barri ka ma la filay inay wadankii hoggaamiyaan
هذا سيدا أبا بأيار مال مد مال لوجود لايو يا ودنك أسوق يا ودنك يا هرمون لقتوا يا دتك وقامين عليه واحد وايد صار أفريقيا دي يا لوجود بيني هاي سمعني دتك تجد أدونكم ما هو لوجود بيني دول إنجليزي هم جونا يروا على جونا ما هو لوجود بيني لكن سوى أرين لكان محو وأرجع حلي وأنا أكل حلي وأدي أدو أمكان كلام وايد ومدة سومالي أنا وحنا قصرينا وصل أفريقيا كنا بشر دجن بشتور كأهل شيب كأهل كمية تعال استاجة مظهر هذا حسيت كده وده قال البابلي استاجة هديك اللي سنة هذاك هان كذا كفر ما يتوضن كأول حد كله ما أنت وضن كل كفتين باب حياة وضن كور هذا العصر هذا السنة كتر كان وضن كور هذه أدب ما سنت أول الآن خلاص بدن أو جد بان شو جري رالي نقول أن أدبك وما تعلني وما سنت هذا نعكر تلفن كارو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله مقاولة مقعيبو علي شريف محمد علي شريف وحاج جنودي كجوك تعاو لندن كجوك سلو محاج عشان اتلاقي وكنت بمسا الله ان حريفين كوهن صمر يمون الله فتي ما تحاسي فقالك سيبك لو وحان بيه لها انا ارنت هذين كجوك اسمك كل عاي حاجي لعزو جري بكس نمون كينا سومالي ناك ومركي حاملتك هاي مركي كلبو ee kala saaran different kala noqdaa marba sagaal bilowday noqotay oo dib garab keda taagnaaday aan u maleeyin maayo in ina maragtay in uu ka maqnaa ama gardarooga maqnaa ama kasoo maqnaa qadar ilaahay ma meeshan ka socotay inta u baana ka qadarnay uu maleeyin maayo ragga Soomaaliyeed oo dhan inay yihiin kuwa rago dumarkooda dayaca ama markay urka leeyna ama markay san urka leeyo ama hadsantaa dhinaca kala telefoonka halow may maqasho ha assalamu alaykum wa alaykum assalam sayidi magaca وأحمد حسن حاجي أو كسر هلا مقالة عاص لندن أحمد سود هو صاحب درينك أقوم والله درينك يجنيه والله أرتقى يعني وقسم بهارت صبر يما كسير ما تمنك مسكين كأو مرودي سكجيري وتقعد أقسم عنه والله وحاد أقسم هذا وايد والله عارين أدي أدو يا بلوس ولي بدك تقول مع صوت أفريقيا دور مر أي كان على رما نوع عنو كله أها لا بد وصومالي دي دلو جيستي markaan waxaan kula talin lahayn dadka South Africa degan isku duumaad Soomaalida degan meesha ay safaaradu na meesha ma laha la sheegay safaarad Pakistan ay maaragtay dawladda ay maaragtay dhankaas u maran arintan si kala male Ahmed Abdul Mahsan taay saaxib inaa kala telefoonka assalaamu alaykum hello hello assalaamu alaykum alaykum assalaam sheekh magaa magacaygu waa Cabdiqadir Faarax yiro waxaan ka soo hadlayaa magaalada Lindesberg ee dalka Sweden شنو عبد الخضر محدون سنة تلاهي؟ إن عبد حسيد هذا وين أو ما سنتهاي إن مركه هو رأدي هذا يعني وحمه هاي إن قبل الجريوتي إيو أرنت قصته قبل الصوماليات وحنا تعسي وقدر يا سيجي إذا إذا ما بفهمي الكذا يقويس كصوماليات هذا وغير راضي أرنت أت كل إذا تعالى قرقة على قبل الصوماليات إن هدي أن فكرة إذا كديت أنا وحن إن أمد الصوماليات رنتي إن تاني ما هتنور رئيس يكون هذا waa dhibaatooyin tiro badan oo soo jireen ama muddo ku dhacayay Soomaalida waxaana macnaheedu looga bixi karaa markaas in aan dalkeena ay dadkeena heshiyaan Soomaaliyeena ay dib soo fiiriso oo xaaladda aan haysato oo qoys walba ku haysato qurbaha kaliya South Africa ma aha aan wadamo badan oo dunida ku yaal oo Soomaalida ay ku kala firdheysatay ay dhibaatooyinkaasi ka jirtaa marka waxaan dhilaa dib la soo eego oo Soomaalidu arimahan oo kale iska kaashato gacanta iska qabsato oo dibkooda dib dalkooda dib u xoreystaan ahana markaasii u maamushaan ayaan leelaha Cabdi Khadar from Sweden thank you maadsanta saaxib aan waxaan jecelahay laba khado kale inaan fursad siiyo dabadeena aanu dib u noqono warbixinta ku saabsan markii ugu horeysay ajalada ama kamarada TV Universal iyo wariyaha deeq ay tagen xabaalaha ku aasnayd gabadhaas lagu aasay aan waliba zawjkeeda Yusuf qayb jeed Cabdiraxmaan oo dareenkiisa aan ku wajahan arintaas iyo xusuusta ay ku reebtay uu ka waramay ilmi yaraa caloosha ku jira oo aad iyo aad uga xumaaday aan jecelay dad badan ay qiiro gelinayaan ilmi yar oo sagir ah waxba galabsan iyo hooyo Soomaaliyeed oo aan cidna iska difaaci karin in uu 9 bilood leh arxan lahayay aashaas ay dileen qaybaha dambe waxaan ku daawan doontaa insha Allah taala ajaladaas qaybteeda saddexaad ee gabadha booliska oo xilsaaran kiiska loo xilsaaray detective-ka ama saasirdoonka ciidamada booliska ee arintaas oo ka warran warbixinaynu ka soo qaadnay iyo waliba taleefankii marxuumada nasra oo asagoo markhaati ka noqday ninkaas uu gacantiisa dadkii wax ku dilay uu ka mid ahaa
sophisticated way xogaa yar laakiin insha Allah ta'ala wuu sharax doonaa iyo dareenka bulshada wa hagaag xalow bay baqashaa sifi caawakum kala salaamu alaykum alaykum assalaam magacaawla wala alhasan alayda sheekh hasan oo soo dhawo sheekh xagga dunida ka joogta norway ka joogta ah maxaa dooni saaray tirada wax sidii dareenkaagu wala alhan umada muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa kor yar hadal xasan oo kor yar hadal sheekh waxaan ka codsanaa muslimiinta meel alaala meeshay joogaan walaal in gabadhaas ilaahay u naxariisto soo teedi kale in hal maalin salaad u dukano brotek u sameyno hal maalin meel walba muslimiinta soomaaliyeed meel ay joogaan janaasi inaa u dukano ayaan codsanayaa xasan ka waran bulshada soomaaliyeed ee business ka haysata ee dalka South Africa ku nool haday yiraahdaan canshuurta bixin mayno hadii aan la difaacinin oo booliis xaafadeena la keenin oo cisigeena iyo sharafteena aan la waardiinin maadaama aanu business haysano ee dakhliga wadanka aan soo gelino oo taa lagu gorgortamo ee tukashada hanoo dambeysa lahi horto wadan aan wadan kaaga ahayn dibkiisu leeyahay walaal aha ina wax ku sameeyo ina wax ku sameeyo marka muhiimada waxay tahay halaw miin ka shawla oo ku maqla xasan si toos ah halkaaga isku raacsa sheekh marka wadan kaaga ina wax ku sameeyo horta ma wafiicno ilaahay wadankeena hanoo fiicnaayo wadankeena ina wax ku sameeyana hanoo haboon teedi kale waxaan codsan lahaa dadku waa inay ayaga iswaardiyeeyaan waa inay ayaga sameeystaan iska fikiraan marka wax ay gadanayaan waa inay ayaga kulay inay ay control qof control kara mar laakiin waa inay ayaga is controlaan adoo ma sanay xasan aan qaybta labaad ee cajalada aan u gudbinay ha qof kale ku xiga marka hore halow assalaamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal walaal zainab ciise abdi ayaa la dhahaa zainab soo dhaw xagee joogtaa walaal waxaan ka hadlayaa dalka turkiga waa maxay dareenka ku wajahan dilka fooshuxun ee hooyada ilmaheeda loo geystay walaal waxaan dhahay marka hore inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun aad iyo aad ayay noo saameysay haddaan nahay hooyo soomaaliyeed aha waxaan la talinayaa dadka South Africa jooga soomaalida ee waa inay ka mudaaharaadaan yacni dilka fooshuxun iyo waxyaabaha fooshuxun oo loo geysanayo aha hooyooyinka qaarkood yacni aad ayay u xun tahay waxyaabahaas waxaana dhihi lahaa eheladii ay ka dhimatan ilaahay sawiraa ka siiyey ninkeedana ilaahay niyadiisa u qaboojiyo xasan wuxuu soo jeesay dadka soomaaliyeed ee South Africa jooga ayagu inay iswaardiyeeyaan ee qofkii ka horreeyey iminka soo wactamay xasan ma kula tahay ayagu inay sameystaan security ayaga u khaasa ee dowladdu ay ogtahay oo ayagu ay naftooda waardiyeeyaan iyo maalkooda saxa waa yacni waa maxay mowqif aad iyo aad u fiican waaye yacni anigu waan kula talin lahaa waa inay security khaasa ay suubsadaan ee dowladda kala tashtaan laano waxaa loo dilayaa hooyo soomaaliyeed nimankii la isku hayn hooyo soomaaliyeed oo xamileh ayaa haddana ayaa duduun sabab loo dilay yacni aad bay u xun tahay aad baan u mahadsan tahay Zainab from Turkey waa mahadsan tahay iminkale waxaad kusoo dhawaataan xabaashii ay ku aasnayd ama lagu joogay iyo zawjkeeda ka waramaya qofkay ahayd dabeecaddeedii iyo dhaqankeedii iyo weliba jacaylku hayay ilmaheedii yaraaba daawasho wacan ayaad u mahadsan tahay cabdixafiid markani waxaa soo booqanaynaa halkii ku dugan tahay allah u naxariistay nasrud maxamed khamaan oo lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada port elizabeth ee dalka koonfur africa halkaasi ay ku dugan yihiin soomaali aad u badan oo siyaabo kala duwan loogu dilay magaaladani iyadoo magaalada port elizabeth ay tahay magaalada ugu badan ee lagu dilay ganacsatada soomaaliyeed walow labadii sano ee lasoo dhaafay aad u yaraatay markii aan ilinka hore ee qabuuraha muslimiinta ee port elizabeth soo galnay yuusuf qaybdiid cabdiraxmaan aad ayuu isku bedelay wejigiisa waxaa ka muuqatay murugo wuxuu dib u xusuustay marxaladihii uu soo maray kaamirada ayaa ka yara daminay dabeedna wuxuu ka hadlay maalinta la aasayay xaaskiisa iyo sida uu isagu ahaa xaqiiqa maalintaas maalin waxay ahayd maalin adag bay ahayd aniga aada iyo aad iyo soomaalida dhanba ku nool deegaankan khaasatan aniga maalin aad u adag ba ay ahayd dareenkaga dareen aad iyo aad u liita waa kolley ilaahay nasrigiisa ma kama quusanayno oo waan ku samirsannahay laakiin qaabka wax u dhacay markaan fiirino aan ka hadalno dilka gabadhu u dhacay nooc wuxuu ahaa faxshinimo oo maaragtay aad iyo aad noo dhibay dhammaantaano marka aad iyo aad dareenkaga maalintaas dareen lama dhihi karo yacni maalin murugay ahayd xaqiiqa sidoo kale yuusuf waxa uu sheegay inuusan ammaaninin lamaantiisa nolosha marka ay dhimatay oo keliya balse ee horey u ammaanay intii nooleed isagoo sheegay in qaar ka mid ah ehelada gabadha uu qabay iyo adeerkiisa sax weeye xaqiiqa soomaalidu waxay dhahdaa
هذا ربطه أمانة دمو هذا عير ربطنا جورس حقيقة أنا تعبت كبدلا من سمي أنا سلانت هذا يد النار جنا الله كورابي أيام عن تد بدنو شيء غي أنا رالية تاي هذه أنا ما أرتاح روح معقوله تاي ما أنت يوجد بيسا وهاي عص أربعة ما له عصر أربعة ما أنت كور رسول ثلاثة هاي نم بدنو شيء خير هاي هذا مقالة نلاجوا waxaan ku dhaadheeray adeer baan uga qoomay ninkaas ayaa waxaan ku dhaw malaa'ig weey in baan oran kari baan ku dhay way isaga waraysa ba ka waran gabadhi iyo xaaladda South Africa waxaaga wal isku dhaaca familada marka waxaan idhi waa malaa'ig in baan oran kari baan wax kale ku tilmaami kara mare marka bal xaqiiqa aad iyo aad baan u jeclaa bal xaqiiqa ruux aad macquulna way ahay Yusuf waxa uu sheegay in guurkani uu haakii ugu horeeyay Ebed Soomaara isla markaana loo lahaa uur 9 bilood wuxuuna rajaynayay in xilligaasi uu arko oolaadiisa ugu horeeyse isla markaana ay qorsheeyeen magac loo bixin doono hadii Ilaahay siiyo oolaad weel iyo gabartii oo doonaba isagoo sheegay in magacooda hore loo qorsheeyay balse ma isan dhicin arintaasi su'aal wanaagsan weeye xaqiiqa gabadhan guurkii ugu horeeyay buu ahaa gabadh guursado gurki uu horeeyay wanaag badan baan kala kulmay xaqiiqa inuu ilmo iyo dhasho aan reer noqdo family noqdo baan rajaynayay laakiin waxa garab ku qoran ka yimaadna waan ku samirsanahay insha Allah wax iska dhaca waxa dhacday hadda gabadhu dhaqaatiirta waxay ii sheegeen ilmaha wada inuu gabadh yahay xaqiiqa ilmahaas shan bilood aan magac u bixinay ani hooyadeed inaan ka tashanay aan magac u bixinay aan sabax ku tusay meesha saanu jeclaa inuu ilmo iyo dhasho bay ku tusaysa laakiin ma aysan lagu guuleysanin oo ma aysan noqonin ilma dhasheen oo noqdo bal ay hooyadeed baa dhimatay marka waa waxaan oran karaa kulli waxaan dhihi karaa waan anagu muslimaanno insha Allah waan ku sabrayna laakiin waxay ahayd shay soo maray hadda kor shay igu cuslaabahay insha Allah dibna u rajayn maayo sawa kale inuu soo mari doono san Ilaahay ka baryahay waa tahay daawadayaal aad ayuu maasan yahay Yusuf wuxuu ka warbixiyay sida uu u jeclaa xaaskiisa iyo nolosha ay soo mareen dhamaantiisa nolosha bal markani aan u jeesano dhanka saldhiga booliska iyo gabadha kiiska gacanta ku hayso iyadoo soo qabatay mid ka mid ah burcadii falkani geystay waxaana la sheegay in burcadaasi ay ahaayeen saddex qof balse hadda gacanta lagu hayo midkood wuxuuna qirtay dambigaasi My name is Detective Warrant Officer Matthias. I am a detective at Utnek branch. I found the case of murder of a Somalian at Cross Street in Utenaik. I started investigating the case, so we followed up some leads through the Somalian's help, and we couldn't get anything at that stage. We applied for TSU for all the cell phone states, and via the cell phone states I picked up that the cell phone was used the last time on the 15th of September. This Saturday morning at 6:30 the morning, the deceased cell phone number phoned another number, and this number was followed up by me. The lady was Mandy, that's staying at Langa, and after my investigation we found out that this is the accused in the murder case, his mother. He phoned her apparently that same morning from the cell phone of the deceased, asking her how did she sleep, is everything fine, and she said that she's okay and she wanted to know whose cell phone number this is, and her son told her that it was a friend's phone because she didn't recognize the number. After about 2 hours I could see on the cell phone printout that the phone was used by another SIM card, so we followed up that lead as well, and as we found out that the cell phone was then later on sold by the accused to a black lady who sold the cell phone to her boyfriend, and that's the evidence that we got. And when we took one of our informers to the suspect's house, that he was supposed to buy some clothes, or he wanted some Somalian ladies' clothes, he was interested in the clothes, and then we took our informer to this house so he can buy these clothes, and then we got at the house of the suspect where he was still in possession of the deceased clothes, and the cell phone wasn't there at that stage. We found the cell phone back by the person who bought the cell phone from his girlfriend, and that's when we arrested the suspect and we put him in jail. He was kept inside, and then
on Monday, he applied for bail, but he abandoned his bail conditions, so he's asking for a speedy trial. The investigation that's outstanding on the case is still the DNA we took from the suspect that we have found on the deceased. We found some finger scrapes, and we are going to try and link this to the accused. And then the blood was drawn from the deceased just to see if there's any blood alcohol in. That's normal procedures that we do with a murder or any culp or inquest. And then there's some photo albums still outstanding. And our case has been remanded till the 14th of November for further investigation. And what I do with the Farakama on Abramishka Arima Bushada or Tabat Kansitos in Kagamania, Megala Borta Elizabeth, Dark Cove for Africa, Balsamarkani, and Kudusa Haki Abdahafid Abdallah, your studio coat, Megala, London, Tifiga Alamir and Fessel Kulia. About Santa. Dawdayal anuga ay khadka taleefanka in badan ku jirteen een balse gabadha aan afka qalaad ku hadlaysa hadaladeedii inta nuxurka hadan soo koobo waxay tiri waxaan ahay haweenayda askariyada ee loo xilsaaray inay kiiska ka soo biyo dhalisay ama saay ogaatay cidii ka dambeysay dilka arxalaanta loo geysay gabadha waxaan markiiba bilownay inaanu baarno neighborhoodki ama jaarki xafadaha ahaa waxaan ogaanay taleefanka gabadha Soomaaliyeed ee dhimatay hooyada ee Nasra Maxamed Khamaam in taleefankeedii uu la isticmaalay 6:00 subaxnimo habeenkii Jimcaha la jiray subaxii Sabtida 6:00 subaxnimo ayaa la isticmaalay bay taleefankii dabadeedna waxaanu raadinay nambarkii laga wacay nambarkii waxaanu ku dhacay bay tiray hooyo ayuu ku dhacay hooyadaas oo noqotay ninka hadda u xiran oo lagu cadeeyay dambiga hooyadii dabadeedna sida ayuu taleefankii wuxuu ku noqonayaa een inuu xiriir la lahaa inuu guriga joogay oo taleefankaas uu gacanta ku dhigay oo cadeeyay ee taleefankan wuxuu cadeeynayaa markii la soo qoray ee la soo printer gareeyay taleefannada la diray in gabadha Soomaaliyeed ee 6:00 subaxnimo aysan isticmaali karin balse ay ahayd iyadoo markaa mid dhimatay iyadoo meedana oo taleefankeedii ku markaatay furaynka ee gabar ay gal furnay ama saaxiib uu lahaa oo ka yimid inuu qof kale ka sii yimid sida ayaa lagu ogaaday taleefanka ninka inuu gacantiisa ku yimid intaas ayaa jecelay inay maartay ugu muhiimsan tahay waxa uuna dalbaday in maartay la sii daayo oo lagu sii daayo waxa loo yaqaano furasho in lagu sii daayo balse arinta uu iska bedelay uu diiday haddana wuxuu ku jiraa xabsiga dambiga lagu qirtay waa hagaag iminkana waxaan jecelahay insha allahu tacaala bal inaan khadka taleefanka dhowr xisiya marka waraysa asalaamu calaykum halow halow maqashaa حواكم الله صاحب الله بدا حسن علي دا صاحب حقي جوكتا حسن أخي محن جوكا نوروي وابا حي دارين كان يكو وجهان دل كان فوش حونا أرحان لانتا لوقي استيهو يدي ينانتا دير والله أخي عبد الحفيدو دارين كي عاو آدي آد بو كاسين لما قياسة كارو رنتي ودريمي كارا رنتي آبانو وانا هاي أبا Soomaaliyeed حاسكيسي وعنبتيسي على شكو جرتي مانتا دلكاسي كوي مادي لكن غيري دو حاق إذن دي ملاقف كستوهي نكا سورتا باسي وحان لاي هاي اسكا صبر صبر كايا خير بدن وحك استنا وحواي ودنيو تنكالة ددوينها كونول إنها ستا لقرهان يكونول سوت أفريك ماني كستبان إذا هذا هدا ونا رونتي دب آد إياد وين بي قبان لكن أنا وحن كل طلي لها كلي قرب على الجوجا ودن كاجي هوي مجوجتت إن أي تشتان سومالي ده أي سكود وبنادان مركز تنا أي سكور هايان أي سكود دفاعا هذا وقصو جاية تاس أي إمبورت ده أنا وحن كل طلي لها سومالي ده كل سود أفريق إن أي نقدان ده سكود وبن أي تشتا وانا غانا انا سومالي هذا انا هاي حسن انا كاير انا حقال عمي ان فيسبوك كومنتي كومن لقصه بحية ارنتا انا كو قري مانتا ايا قفكم اذا وحاول ايا دادك سومالي دا مركي اياك ولحظة دقال لما يان او اسكو حوق بديه لكن مركي قف ششايا ولا دقال لما يو قف كستوو قنبدا سببتا انا ارنتا اولا هنا وحي تهي حد كور ايا وحن صور راعي بس قبل سومالي دو حجاب غبتا ونين عبدانا كتفاي عن روفوجي كتفاي ماشي مدارد كالعدي موسين شيقنين قراغانو aan aanu fuujiga ka tufay dabeena wuxuu ka jeeday xijaabka waxaana ku yiri aan waxaad u laratay uska aan erego ingiriis buu dabcan ku qorayay ma doonayo afka ila hadabka carruur yar baa daawanaysa family program wey waxaad tahay jinsi waxaad ka soo jeedaa aan uska badan buu ku yiri
بس كان واحد صار ما أبو يري صدق حقف أو صدق حلو بركس وما ليه ده هايين أنا قبل كله قدره أريد أم حكلا ده والله يهرت عبد الحفيد ورن دعزة سنة ودعزة معقولة هنا هانتي وحياه بدن آدي آد سومالي ذا اللي وليده أي قربها إسكجرو قربها ما دام عن جونو وهو وحياه بدن بالله كلنا لكن وحا مهمة ودن كستوي سومالي إيه جوكتو وعاد ودن عادو بان جونا قال هذا وحواي وحدي هذا فاميلي أما قويس أما مركاسي ودن اسكدو بان حدا هذا نهين طلف وحواي وجانسة لغاه لايا مركا أنا محادي لها مركز طبا إن اللي اسكدو بنادو اللي اسلا تشتل اسكور هايا لكن حدي نباب جيد كيسا أمرو وحواي ورابح ملح إلا بوكا قاضايا حسن فم نووي أدبا وما سنتا ساحي وقتي يا وير مهاتسنت أدبا وما دعليا إن عكرا هلا ما يمغشا هلا أخبق هلا فضلا تي في القلاش عذاك بحيس كان أقوسي أما قعانا فردوس بغير هذا وحال وير هذا فردوس فردوس صدو وفردوس حقي جوكته وحن شوقا بين بين كم بين شوقا ولا لا ما حد يقول سؤال خير بغير تبغى ولا لا هذا ما حد سنت هاي بورغرام كان وبورغرام هذا نحرل له وحرله هاي إن لله وإنا إليه راجعون رونشي ويا وفر بضون نحرل له تي في هذا ويقص بحال لكن وامد هذا مارت ويرد وين دبتوين كدا عيا وانا دكت إنه ويسكبر طيين ده إنه إندي بسمار دكوب عضو ما كان هذا الهيء أنا كان حلو لكن عندي بحول لغة قبلين وحنا رن لها إن بس كتشو قميصا أي مرسمة تقول ما تي بس ويا ما قل عندي دولة وحسيسة تدخل قوة قشة قصة حلو ودي ستة ويان بس كاسي دل كوحي جليان دقالي جليان ما حنا هذا يقف على ستة يسقى لوبة هنيها هنا مظاهرات سمعيان أو أي مارتي community ya shan oo dadooda ya shan oo xuquuqdooda wax raadiya ya shan oo dadka adduunka ku nool ay ka mid noqdaan ayaan jeclaan lahaa marxumadaana laga bilaabo caawa ila madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hadlo oo maxaan rabaa in laga qayliyo waan jeclaan lahaa si dadka kale ay u nabad galaan iyada Ilaahay ha u naxariisto dadkan aan u raway dhibatay laakiin dadka kale sida ay seef u noqdaan in laga hadlo oo meeshii ay joognaba laga hadlo websaydada lagu qoro oo TV-da kale laga soo daayo oo ka Soomaaliga uu laga soo deynin adduunka loo sheego madaxweynuhu maartay ka hadlo dawladda imanka cusub ee maxay Soomaaliya plan laha arrimaha waxaanu ku shunnahay Soomaan hadii aanu nay problem ka markuu inagu dhaco waa inuu inagu dhacay laakiin waynu kan joognahay waanaynu ku ilowna barti فردوس أن أدبر ما سنتها ولا لا أن وقت يقول أوجد بنج أنا هكذا خصكم أدبك وما دعني أن هذا الله هذا أدب يقول رح بذيهن إلى يك شرفه من عكرا تلفن كلام ما يبغش السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا الملعين وفرتون عثمان وحنك صاعد لمجال بريستول كسر دو برنامج كريم ما برشة فرتون مركو هو واحد تعسي أدرينا ملك ولا كان أجريد نحن تبرمات كتير حاسكي في إلهي وحان لينا صبر إيمانا كاسيو مركا لبعض فكرة دين وحيتهاي بك ميسانية دكولة مغالبة سوق أفريكا إني عاويان دكا كود دواتي سنقوبالة لو يرفي عن مركا دواتي دا سوق لعضة لو يرفي عن إيو قبطان أو دعوين بإسو سارو إني دكا والعالو أو ودن كو كل أسوب أو ماشن غباب إنا عيو وقرتي وما حي رأي يكو جهان دولد الصوماليا يمكن لاتي ما دامكم يلقاركي لقب حي دولد كامل الصوماليا يتاي إن لو جرى دل ريبرسنتاتيف هو عارين تاكسو من الالي يجب دنبانا عن اتاسو كالو لعني رأي يقول يا دولد الصوماليا إنه يقول سلك عصوب أسوه مقعاوذي إنه يبكى دباتي سن ولا أليه أو كسو بركة عماشة أو كدباتي سن oo maalintii hadeen saas oo loo dilay gardarada lagu dilay inuu wax u qabto shaqada ugu horeysa uu qabanayo waa inuu garab istaagaa dadkaas masaakiinta sida wax ugu qaban lahaa dadka waa inay taageeraan dawladda cusub si dawlad ay uga dhalato wadankii si ay dib ugu laabta wadankooda hooy ilaan dhul aadan lahayn dhaxalka ma celiyo aad baad u mahadsantahay dhul aadan lahayn dhaxalka ma celiyo aad baad u mahadsantahay أديك هو نجس وعي فرتون عثمان from Bristol ما هتسند إذا عكرت تلفن كلامي مغشها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
عليكم السلام شيخ سودو ومجاعة عبد الله حسين اللي لا ولا وحنك سهل الله برمنام عبد الله حسين سودو شيخ وما هي رأيك يكون جهن أرنت أنا حدنت على كنت من قيس كاسم عليه إيه ورتا الواجير نحطين الحقيقة وحنا يا ولال كي صبري يبان الله كسيو أنت كديب تعسيد كديب حقيقة أرنت عن ما هن أرن لغو قصب دبلون قصب عليه بالقول لا يمشى أجرت أنت هذا جونيو أو أمد دولة كهذا شيء أما بد سكوت دبلون كهلنا إلا هذا ويريهم أن عبد الله رالي نقول واحد جعلها إن جس دوينها الصومالية وأكسين يا فرصة أذكر هذا الشيء إن شاء الله إن جس كذوينها الصومالية أن وش يقو برنامج كانوا معها برنامج سياسي وعرمها بالشدة أن من مرك قارك حلقة بالدولة دي مقاعدة إن السوق هذا لكن وجدد الوحيد هاي إن الشعب كان الدولة دي اسمته لكن برنامج كانوا معها برنامج سياسي لوجه هذا واحد لنا هاي برنامج سياسي هذا أذى وروح رغ خيارنا أيضاً مركب حنج على أرنت هتدتك وجدان وايضا نقول أرنت دولة كوي جهنم بل سشعب كأي responsibility أي وقعتان مركب هلا أنت دولة أيوة إيمان يسكون والدلك صاد أفريقيا دون ذم على هذا كل دول أي كل بعثي سنجهين عبد الله from Birmingham welcome back ساحب سداسوي هذا شيك عبد العفيف حقيقة نورت مرة بعد وحلا يا ولد كي سوري إيمان إلى هكسيو جبنا وراشينا يلا إذن إلى إن حريص جناسيو طلبات دبك الصومالية حقيقة المال كستر دبعتايا كويس لكن صلاة كمتاد ما قرتي سفع عيسى وحلا يا بركة أنا يا دن هرتا وها نهست امتحان ودن كنا هنك قلني إلى هنك سارا لأن هرتا قف كستو الصومالية ديو المال كستك جوجا وربع دبعتي سوى أركي وحندي إلى هرتا waddan ku wada dagaal ma aha meelo badan oo nabad ah ka jirtee meelaha nabad ah aan iska tagno horta taawan soo jeedin lahay umada Soomaaliyeed oo dhan taas aan soo jeedin lahay tan labaad reer South Africa markii aan hadda aanu soo noqdo waxa iga muuqda dayac badan iyo maxaan ku raadaa tafaraaruq badan iyo in aysan isku harin marka waxaan leeyahay walaalahay maadaama maalin walba wiiraan ani waqf ama sidda qof laga dilo dadka South Africa ku nool waa inay isku xirmaan oo walba isla socdaan group group oo maxaan ku raadaa aruuraha iyo dumarka aan la dayacin ee raga shaqeysan ee ragna oo hayo aruurta iyo dumarkii sidaas ayaan u soo jeedinay walaalahay aad baa waxaan tahay saaxiib oo khayr Allah ku siiyo waxaan jecelahay inaan qof iyo laba kala siiyo dabadeedna qaybta saddexaad ee ajalada aanu dib ugu noqono iyo reportka quruxda badan oo noo soo diray wariyaha Maxamed موسى نور داغ دلجر هلا مي بغشة هلا واكم غلا السلام عليكم عليكم السلام مجاعة وهو يسوى معلي دو كسو هاد ليسو مقالة بامنهام هما هانتي واحا انتعسيين يا قبدا سولا شيء ودي ما ترى اركيدي اهل كيدي قار هان حاجي قيدة وحان ليها سمري ما الله كاسي ولا لو رو هانتي مرقوين بينو قابر تعوضة مركان كفيرناي مرو البنا ما اها مركي اوه ريسي اي تي في عمل غسو دايس حاكرا صوت افريكا aan hooyo Soomaaliyeed aan ka dhaxgalay maalinta la joogay ee marxuumada Allah uu naxariisto Nasir Maxamed Khamam ayaa magaalada Qabri Dahar waxa lagu duugay walaasheed ama inaadarteed oo ayadoo ahayd saaxiibteed khaas ah kadib markii loo sheegay geerida naxariinta ku jibin ayaa waxa lagu soo waramay inuu wadnuhu istaagay dabadeed isku maalinta la joogay familyal marka dhibaato aad u culus ba ku dhacday oo laba qof oo muhiim ah saddex qof oo muhiim ah ayaa ka lumay gabadh yar oo wali dhalaadhin ولكن هناك اشياء اخرى أدبل هو يسمع عليهم مهاتسين تاي from Birmingham وحقاق خلق فوق السلام عليكم هلاو وحقاق وحقاق كده وهي من كلا هلاو صاحب السلام عليكم السلام صاحب مقا علي شيخو أخذك تلافن كوكاح ويا اسك حقاق انا عكرها السلام عليكم
وعليكم السلام. مقاول ولا شو يردوه؟ نول المقعي أويس علي ويكي الله. أويس علي حقيقة جوكتو أويس؟ وحن جوكا دلك نوروي. واقرته. والله رنتي وحن ربينا فكر كدي بتو موضوع عن عاوات كودي بكبضن وحنون كبضن وعن ودريمين هدانا هاي صومالي. واقرته. وأنا مركو غوريسي وبرنامج يونيفرسال وأن هي توين عودكي يجي كدي بتحنون رسمية ومانتا انسلي هي متكسومالي دو دنو كده هي أوس أوس رالي نقو الرق بدنو الصومالي ايا سيابك لدوان وفالح الدنو دو غول انت اما ايو هاي الزلان اما ملك الله الزلان اما بلاها كنا بعضان مركي قبر صومالي اللي باتي قارتو محاك كده دوان تهي حنون كوكو هيا سويه ان حنوك رسمي او هاد جيرو وحتى ما دام ان كان ولالكينا حاس كي سي او جعلا ان قفكو مركو حاس غورسدو وا دريمي كرتا ان نولاشا عصب او دريمايو اما سيدا معرفتي هاد درتان ان كد دريمي كرنو حنوك هيستو ان كان صاحيب كينا او رنتي نوش ان كد دريمي ان حاس كي سي او جعلا سيدو كلا هاد قبر اورله مركا حنوك هاد ان دريمينا وحيتا ما دام ضد بضن جيران سيابا كلا بدن اودينتان لكن هدا ميشا اي جوغان وا ودن ان ودن كودي اهين وا ودن مر ولبا دباتوين كدعان حتىنا وخا امالينا يا ابو وا ماركي اوغو ريسي او غبر سوماليا او سود افريكا كنول او خاصا او ايدي عنو جيدي سي فول خما اي اودينتان ماركا حنونكا ان دريمين او كوين ياه حنوناده مارتي ان سيابا كلا اي ددكو اودينتان دنيدا اويس علي وما سنت يا صاحب ادن كو ما علني انا ماركي او ريسين سو وعدي برنامج كان رمي بشار الصو عليه وحن جعله مستقبل كهذه دتك كله هرينا صو عنن ب برنامج كان يكو كله هل كان كبح بين السن صو عن فكرة دود وقالي وين ما تسني صاحب إما كوه حن جعله هنا ندو كده وغيب تودن بس عجلة ده لو كوي جدنا ما هذاك جادوري هنا إن تي في جي يونيفرسال أو جسوا رما ساوث أفريقيا ورك السوغان يولي برنامج كان رمي بشار الصو جارك على شقية دق هوي دي سوالي ده مركي يقوه رئيسي قبل ده دبعته أي سو قالي ayadoo ka marqaatay kacday inay tiri ay sheegtay in gabadha ay ku aragtay raad kufsi oo waliba fool xul gabadhi booliska ay hadalkeedii waxa ku jiray ingiriiska ku hadlaysay dhinkay looba hadayay inay tiri ciddiyaheeda ayaan waxaan ka soo gurnay DNA ka soo qaaday DNA gu waa maadada qofku ka sameysan yahay ama waxa loo yaqaan af Soomaaliga hidde-sidaha ayaan ka qaaday gabadhan laakiin waxay sheegtay arrintan arrinka duwan ay ku sheegtay inay ku aragtay tilaabo raad kofsi ay ku aragtay aad iyo aad looga qiirootay ayadii gabar kale Soomaaliyeed culimaa u diin iyo waliba dhalinyaro Soomaaliyeed halka South Africa ku raal ku dool daba cajaladan oo daawada 5 minutes ka soo socda dabadeed oo qof baan fursad siinayna barnaamijka loo soo gabagabeeyayna taawsho ma san tahay Cabdi Xafiid waa tahay daawad yar qaybta ugu dambeysay barnaamijka arimaha bulshada oo kaga imaanaya magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku soo qaadanayna wareysiyo aan ka soo qaadnay hablaha Soomaaliyeed oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan arintaas fasho xun iyagoo sheegay in cabsi xoogan soo wajahday sidoo kale waxa qaybtani wareysiyo aan kaga soo qaadnay ehelada gabadha Allah u naxariistay Nasir Maxamed Qamaan iyo wiilka dhashay gabadhaasi dareenka ay xaqiiqdi aad iyo aad waa arin looga xumaado dhibaato weyn nisoo fadsartay weeyaan markii koobaadna meehe waa dhaladan waa markii labaad sida intaan anigu wadanka joogay wadankana waqti dheer ayaan joogaa dhibaatooyinka macnaha dilka iyo dhaca iyo daldalka wiilashanada waa arin macnaha aadna u tira badan bay ahayd laakiin arrintan waa arin iga noo cusub dilka marjinta kufsiga waa arin ugu cusub weeyaan arin aan u dulqaadan karo ama dhameernimada ama diinta islaamka ama dadnimadeen aan ogol lahayn ama oo waxa soo dhana waxaan ugu kalifay macnaha qaxootinimada iyo bayhoofka iyo rafaadkaana inta waxaan noo si dheer eega magaaladan aan deganahay ee Port Elizabeth waxa ka dhacdo xibeen hadaan aqalna lagu jabin habeenka labaad waa la jabiyaa balse weli wax dil iyo wax kufsaaran ka dhicin oo danbo oo gabadhii Nasir Maxamed Qamaan ka dambeysay arintan arin aad looga xumaaday ahayd arin macnaha aan soo dhaweynaynana maaho tan kale xagga dhanka dowladda South Africa waxaanu ka codsanaynaa dhibaatooyinkan ay nagu haysay ee dhacaalihii dilka leh kufsiga leh marjinta leh siiba hadda annaga oo gabadhii kufsi ku aragnay ayna dhaheen dowladdii booliska South Africa iyo dhaqaatiirtaba ay dhaheen ma jiraan arintan aanu aragnay oo dadka arkay aanu aan ka mid ahaa dadka arkay aan ka mid ahaa intaan gabadha la qaadin qof tumara baan ahay kufsi waan aqaanaa
naagta macnaha waxa ku yaalla iyo waxaasoo dhan waan fahmayaa. Gabadh waa la qabsaday, waana la marjiyey, macnaha wayna dileen. Kristoon magaalada la yiraahdo hooyo soomaaliyeed iyo 7 ciyaaloo dhashay in lagu googowracay oo si foolxumo ah, yacnihii dil aada u foolxun oo dilkii ugu horreeyay soo afka foolxumo ah ee soomaali soo gaara ah, dilkii ku dhacay waa kii nool labeeya hadda oo yacnihii gabadha walaashay ayay ahayd noqotay. Adigu dilkeedana waa si foolxumo u dhacay, waa guriga loogu galay, meel daaqada ayaa loo galay, suntaasaa lagu buufiyey, waana la dabay, madaxayna mar kaga xidheen, cunahana way ka dabeen. Adigu sida hadda yacni dowladda kiiskii gacanta kiis ay South Africa ka warkeento mahayno anagu ilaa hadda. Dad badan baa Soomaaliya meesha lagu dilaa, kiisaska dowladda way qortaa, laakiin wax risaalta oo ka soo baxa inta badan ma jiro. Hadda adigu saddex baa qof baa dilka geysatay bay dhaheen, mid waa la hayaa, labana lama hayo. Wuxuu ahaa dil fool xun oo wuxuushnimo ah, dil wuxuu ahaa gilgilay dadka ku nool magaalada B E iyo Yudni iyo hareeraheeda, dil faxashnimo ah buu ahaa. Mar keliya oo mataqaanaay gabar sagaal bilooda oo la dabay oo si fool xun loo dilay oo dhib badan lagu sameeyey bay ahayd. Kolka aada iyo aada buu Soomaalida meeshan joogto iyo mataqaanaa jaaliyadda ogaadeen iyo meeshan joogtaba dhib badan baa mataqaanaa aada buu dareenkooda u kacay, aada iyo aada bayna ugu xumaadeen. Wallaahi dhibaatada ka dhacday Bota Elizabeth gaar ahaan B yudni gabadhii uurka ahayd oo sagaalka bilood ahayd oo maaragtaay la qowracay ama reebkiis lagu sameeyey, arrin aada nooga argagixisa ayay noqotay. Waana arrin sii fidi doonta si shaan arkayna haddaan nahay Soomaali, arrin sii fidi doonta weeye haddaan lagu hortegin. Marka haddii aan awood leenahana gabadhaas dadkii qowracay reebkiisna ku sameeyey maadaama sagaal bilood ay ahayd, run ahaantii ma ayna waan garab dhigi lahayn. Laakiin wax awood ah ma lihin annaga oo nahay rufuji waddankana aana iska lahayn. Dhibaatada jirtana markastaba ay nagu soo kordhayso inay sii badato ma ogeyo wax naaqusahaya inay jirin. Dadkaas annagu Soomaali haddaan nahayna dadka dhibaato kuma hayna, banki kama jabsano, dadkooda ma dhacno, wax maaragtaa nagula midabta koor gaar ahaan waa nagula hayaa runtii. Waxaa runtii dhacdo aada u naxdin badan nagu dhacday 15-kii bishii September ee lasoo dhaafay. Gabar walaasheena xaas ah uur leh bilihii u dambeysa ku jirta magaalada Uitenhage oo magaalada aan ka fogeyn, habeen niman maaragtay dambiilayaal ah intay usoo galeen ay dileen. Runtii dhacdadaas gobolka guud ahaan aada bay u gelgishay Soomaalida dareenkoodii, taasoo xitaa maaragtay markii laamaha dowladda ay yimaadeen gabdhihii maaragtay Soomaaliyeed ay maaragtay ka dagaalamayn sida maaragtay maalin walba loogu laayo Soomaalida arxan la-aanta ah, iyo iyadoo dembiyadaas iyada ah runtii wax ka qabashadooda ay aada iyo aada ay u yartahay. Runtii odayaashii iyo culimmadii iyo markay isu yimaadeen waxyaabihii ay maaragtay runtii ay ka howlgaleen waxaa ka mid ahaa in dadkiiba la wacyigeliyo ammaankooda, inay maaragtay ay maaragtay dib iskugu laabtaan ayaga. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii arrimaha bulshada oo todobaadkani si toos idinkaga imaanayay magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo, waxaana markaan idinku wareejinayaa istuudiyaha koowaad ee TV-ga caalamiga ah ee Universal uu ku leeyahay magaalada London. Aad baad umahadsan tahay wariye. Khadka telefoonka qofka horeeyay, asalaamu calaykum. Halo? Halo? Asalaamu calaykum, magacaagu? Haa, waa Iftiin Xasan Kulmi Cabdi Xafiid. Haa, Iftiin, soo dhow walaal. Walaal, waa ku salaamay. Aanu kaa qaadnay, maxaad doonaysaa Iftiin aad tiraahdo? Iftiin, waxaa halkan ka salaayaan aanta uga tacsiyeynaya wiilkaas gabadha fashuxun ku timiday, ilaahay samri iimaan ha ka siiyo, gabadhaasna ilaahay subxaana wa tacaala ah jannada ha ka waraabiyo oo ka gacan ka xaq dalada dishay. South Africa anigaa joogi jiray, waana aqaanaa duulaankaas way yaqaanaan, nimankaas oo banaanbax lagu dhex suubin karo xitaa ma ahan. Marka waxaan ku leeyahay Cabdixafiidow, Soomaalidu meesha daruufaa geysay, daruuf la-aan maaha wax meesha loo tegay. Hase ahaatee ha is ilaaliyaan walaalaheenna,
إلهي ودن كينا ودن قبو الله نوغد ديغو أنا بصوت أفريك بورس أرس الداد وأقانا هاد قوانا ماشي كل متي مركها وماشي كوار وعلي عنك قلي مقالة أنا إفتين أدبو ما سنتا وقتها أذي هو يغوير نيوسكي وفود ديغو صحيح يغرر الله ولا الخير الله كسيو أقفي الله من برسينا دبين نيوسكي نوجد بينا هدي لا يرادو أن هلو مي مغش هلو هلو أكو جرا ولي أكو جرا هسولو مقعا أمين محمد مرسل. أمين محمد دور سنة هذا أذكو أذ شكوبي. عبد الحفيظ استاذ يا رو ما سنت هاي هل كانوا حاضرين وهم بلينا يا أذكي إيو يونيفرس تي في أرما بشر سا واليس مرو البابا واحد بانكي وايت قانا أم لينا يا هري مركز رنتي أذ يا يا وحمة هاي نحن تا وين أي وأبور تعاو وحان جعلان لها متقا نارتني كاس إيا إهل كيسي كل نحريس تجن الله كسيو مدك مرة بعد ما سياسي ربنا كهل لما داما على السياسي دوا كرية بنتا مرة بينا نسود حق ليو لكن قبلها ولا له أهو دباتوين كمانون بي كل عان أرقو دي لقوه ردلو أو أيي لو كفصدو وحان ربي لها هاد دير متقا نارسومالي دولو إيا إنوه لاكت إني دلكي دب يقول لغضان مدك لها وحان سيقوين إها أو عصان لها إني أرها وين إيسا ميسان مانت قدوميه إني هوين كسوماليات waagi dawladda dhexe ee siyaad bare allah raxma ay gudoomiyuhu ku xigeenkii muraay gareed ahayd ayaa mataqaana shalay loo magacaabay marka si toos ah inay mataqaana batulasho axmed gabeley uu la soo xiriiraan ee waa ogtahay arrimaha weynka mataqaana ay sheeg sida arrimaha bulshada waxa ka shaqeeyay oo maanta dawladda hadda dhisay oo sharafta xamar maanta oo mataqaana saddexdaas ee madax oo loogu doortay oo u horseeday gabdhaha soomaaliyeed ay ahaayeen marka waxaan ka codsan lahaa inay gabdhaha soomaaliyeed oo ku nool South Africa oo ku baabacsan inay u rahaween ay sameystaan oo inala soo xiriiraan dowladoodii idinkana waxaa idin leenaa mataqaana dagaal ay qaadi karaan haba yaraatee ma lahan waddanka waddankii ma ahan walow aan caawa arabiya halkan masajir aan u dhiibaan bastor laakiin taas waa arrin siyaasadeed saa horey u sheegtay waan kaa daynayaa marka ilaahay naxdiistii jannaha ka waraabiya runtii mataqaana shucuurteeda aniga caruurteeda halkaas oo weyn wallaahi weligay mataqaana naxdintii ugu weyneed oo arka waay gabar labaatan dhowr iyo labaatan jir ah oo wili waxa xamila xildhibaan aamino waqtiga aad ugu yar in badan baa fursad ku siin lahaa laakiin barnaamijyo kale oo badan oo waxaa jira insha allahu tacaala siyaasadood kaga dhargi doontaan isbeddelka siyaasadeed ee dalkii hooyo iyo weliba dabadaba aad baan kugu mahad celinayaa dareenkaagana waan soo dhoweynayaa waana garanayaa waxaad ka hadlaysid aad baan kugu mahad celinayaa xildhibaan aamino ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo dhinaca khadka telefoonada waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dadkii barnaamijkan intiina hadda caawa la soo wacday iyo inta kaleoo dunida daafaheed ee naga daawanaysa oo jeclaan lahaa inay ka qayb gasho amase aysan u suurtagelin inay ka qayb gashabo daba intaan arrintaas isoo gabagabeyn waxaan jeclahay maalinta khamiista aan nagu soo foodlay sidaan xayeysiimeen hore inaga aragteenba bisha november ay tahay kowda barnaamijka arrimaha bulshada ayaa wuxuu imaanayaa t v ga universal oo barnaamijka arrimaha bulshada ayaa wuxuu imaanayaa degmada Eelin ee town hall-keeda halkaas oo lagaga munaaqashan doono isbeddelka barafidyada iyo weliba guriyeynta ee dadka dalkan UK jooga oo dhan saameeyay cadaan, Soomaali, madow, hindi, cid walbaba. Markii u dambeysay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa waxa uu soo jeedshay inuu yiri qofkii laba caruur ka badan dhala oo cayr qaata in cayrtana laga joojinayo caruurtana isagu mas-uul ka noqonayo dowladdu aysan lacag sii doonin. Taasi Soomaalida kaliya ma quseyso, dadkoo dhan bay quseysaa. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah inuu yiri dadka hadda ayagu caruurta badan haysto dhalaya horey u dhalay arrintu ma saameynaysa laakiin waxay saameynaysaa dadka dib hadda u dhali doona caruurta badan haddaba waxaan barnaamijkan idin aad ka daawo ka heli doontaan halkaas insha allahu tacaala afartii barkuu bilaabanaya wuxuuna dhammaanayaa insha allahu tacaala lixdii barka fiidkii soomaali iyo ingiriis buuna ku bixi doonaa albaabada waa firi inaad timaadaan iyo lintaan hool xayeysiinteena ka arki doontaan barnaamijkan waxaa dhinaca farsamada iga caawiyey oo in badan caawa u hagarbaxay cabdiqani ba waxaan la iloobi karin in halyeygii weyn axmed daahir أحمد دار لو يقانو أن وريه أن محمد موسى نور دق أن درجة أو أسرع عجلة دا صوت دوبي يو استاذ عبد الله وبرنامج كان سو ساري ساو حي لسع سيني أنا وعبد الحفيظ محمود جامع انت كانوا كل دي بوكل بدون تقوى الله يبدي والسلام عليكم ورحمة الله.